magaalada berber ayaa waxaa juquraafi ahaan ay dhacdaa dhinaca waqooyi ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ama baa cidhifka dhinaca koonfureed ee marinka badda Cas. magaalada berber ayaa waxa ay tahay magaalo aad u facweyn oo leh taariikh aad u fog isla markaasina ka qayb qaadatay ilbaxnimadii iyo xadaaradii kala duwan ee adduunka. waxay xiriir ganacsi la lahayd wadamada carabta iyo hindiya, waxay iman jiray doonyo iyo maraakiibinta badan ka yimaada wadamada carabta iyo hindiya iyo weliba dalka Jabaan, kuwaasi oo keeni jiray dharka, raashinka iyo waxyaaba lamida, iyadoo xilligaasi sida oo kalena dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay dibadda u dhoofin jireen xoolaha nool, haragga, malmalka iyo waxyaabaha kale ee udugga. magaalada berber ayaa sidoo kale waxaa ku noolaan jiray dadyo kala duwan oo isugu jira carab, hindi, yuhuud, suudaan oo inta badan la socday xadaaradahaas iyo dowladahaasi kala duwan ee marba mar ka dambaysa ay gacanta u gelaysay magaalada berber. haddaba aan jaleecno barta ugu muhiimsan ee imaamka caalamka berberi uga dhex muuqato waa dekedda berbera. dekeddii ugu horreysay waxaa qoori badeedka saaxil ka dhisay dowladdii cismaaniyiinta dabayaaqadii qarnigii 17-aad. dowladdii ingiriiska ayaa iyaduna xilligii ay soomaaliland qabsatay ama ay xukumaysay waxay dhisay dekedda labaad. sannadihii 1976 ilaa 86 ayaa midowgii soofiyeeta dhisay dekeddii saddexaad oo dhammayd 350 mitir. sidoo kalena sannadihii 1982 ilaa 1984 ayaa dowladdii Maraykanku ku kordhisay dekedda weyn ee hore uu dhisay Ruushku 300 mitir. oo dambe dekedda berberi xilligan waa 650 mitir. dekedda berberi waa xudun ganacsi oo wax laga soo dejiyo waxna laga dhoofiyo, waana dhuunta ugu dhow dhinaca xoolo dhoofinta. dabcana muddadii jamhuuriyadda Soomaaliland jirtay dekedda berberi waxay ahayd isha dhaqaalaha ugu weyn. muddadii 27 sano ahayd marxalada kala duwan ayay soo martay, laakiin waxaynu ka xusi karnaa xilligii maalgelinta caalamiga ah ay kala saxeedeen xukuumaddii axmed maxamed maxamuud siilaayo iyo shirkaddii DP World xilligaasi oo ahayd dabayaaqadii sannadkii 2016. waqtigaasi waxa uu ahaa mid xasaasiya, waxaana dhacay heshiis caalamiya oo noqonaya markii ugu horreysay ee dekedda berberi ee hesho maalgelin caalamiya intii Soomaaliland ay gacanta ku haysay. markii heshiiskaasi dhacayna waxaa isla markiiba buuq badan ka dhex dhashay xukuumaddii xilligaasi jirtay iyo golayaashii sharci dejinta. waxaa taa iyana berber socotay tii ka dhex taagnayd shaqaalihii kala duwanaa ee dekedda ka shaqaynayay iyo shirkadda DP World, iyadoo sababta ugu weynaa xilligaasi loo aaneynayay wacyigelin la'aan. laakiin markii lasoo magacaabay maarayaha xilligan gacanta ku haya dekedda weyn ee magaalada berbera waxaa suulay murankaasi, waxaana dhacday inay si weyn isku fahmeen shaqaalihii kala duwanaa iyo shirkaddii DP World, sida ay sheegeen shaqaalaha qaarkood oo aan wareysiyo la yeelanay. maaraya siciid waa nin oo howlan shaqada una soo jeeda, shaqo badanna ka qabtay xagga dhexdhexaadinta shaqaalaha DP World iyo shirkaddan DP World oo waxa weeyaan mar walba u heelan oo u taagan sidii u dhexgeli lahaa ama u heshiisiin lahaa haddii ay caqabado yimaadaan. markaa maareeya siciid, horta runtii wax fara badan buu qabtay intii uu halkan joogay. dee horta waanu ku mahadsan yahay, waana shaqada uu xilka u hayay, allah ku asturo. wuxuu dhacay waqtigii dekedda lala wareejiyey axmed yuusuf, waqtigiisa cidna wareejisay ma jirin. buuqa waxaa keenayay ummad dhan oo shaqaynaysa oo ku shaqaynaysay deked Soomaaliland leedahay oo shirkadii la wareegtaan cidii ku wareejin buuq uu imanaya. waqtigii maareeyaha cusub uu yimid isfahanku aad buu hagaagay, waanaan wada shaqaynaa iminka si fiicanna waanu wada shaqaynaa. waxaa iminka dekedda kaloo kusoo kornay mushkiladda nagu weyn dekedda berbera waxay dhismihii oo iminka cimrigiisu dhamaaday iyo dekeddii aan taag lahayn. iminka aniga iyo maamulkii siciid ka horreeyey 5 sannadood waxaan ka shaqaynaynay sidii aan taag ka heli lahayn, maana u yaraysanay wax walba nasiib baan u leeyahay, wal baan aan galay, lacag baan ururinay, wax walba waan sugaynay, wax walbana si xawaay. waxa weeye ilaahay siciid meel buu ku qodayo dadaalna wuu muujiyey iyo dhiiranaan nasiibku ku yeeshay. maanta inu taaggii aan haysan mid labalaabkii laba jeer ka xog weyn inuu muddo yar ku keeno
aad iyo aad baan u taanadinaya. Waan ku farxay maalinta iyadoo taag baanu keenaynaa ina keen. Waxa kale oo ogaa in baaladood isna wadada kusoo jiro oo safaradii maalay uu kutalisu noogu sheegay in baaladood ku jiro. Dorhaadna wax badi la dhigay booydihii. Maraakiibtu haddaanay booydaha badda dhinacyada ka yaala haddaanay habeenkii soo iibsanin way caadiyaan. Hadday caadiyaanna dee imku maraakiibta way naga xaysa. Ugu mahadsan yahay Siciid madaxweynaha siiyey kalsoonida ee diray ee haddii beeligeedii ku aaminin uu ku mahadsan yahay. waxa weeye aniga si gaara ii taabanaysa oo waxaana qaadan wax walan barti weyn. Marka qofkii musbaar meel wanaagsan kaga taaga waanu mahadnaqaya. waxa kale oo Siciid maanta uu nasiib u yeeshay ilaa 1950 sanadood kadib ay dhisnayd sandaqad ay leedahay meel kama taagna. daartaa quruxda badan ee maanta aynu ku jirno. madaxweyne Muuse Cabdi iyo waxaa furay Siciid iyana waa nasiib labaad. waxa weeye dhexdii waa ballaarinayaa shaqaalii maxaa laga helay waalida maxaa faa'iido laga helay faa'iido wax laga helay. dhexdii oo cimrigeedii gaaladan ballaarinayna shaqaalaheennii oo 100 jeer intay qarin jireen ka badan maanta qaato. dee walba dhexdii waxay warshada ku leedahay Somaliland shaqaalaanta la dagaalanta. alxamdulilah rabbi alcaalamiin maanta ninkii shaqaalaha ayaa mustaqbal 100 jiray 1200 qaato waa faa'iido. muddooyinkii u dambeeyey waxaa iska bedelay tallaabo aanay Soomaaliland 27 sano aanay tallaabsan ayay xukuumaddan doorkan kulmiye uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi ay tallaabsatay oo ay ka mid tahay taag cusub oo aan 27 sano dalka aan oolin in keenay Maariye Siciid oo ka mid a xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi. marka waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa horumarka iyo tadawarka uu sameeyey maareeyaha dekedaha Soomaaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo ku soo kordhiyey dekeda dhisma cusub tagboot navigation board oo uu yahay nin run ahaantii cadaalad ahaan dekeda Berbera iyo DP World khilaafaadka ka yimaada sidii loogu talagalay u xaliya. midda kale halkan u sheegaya waxa weeye madaxweynaha aan u gudbinayaa inuu keenay dekeda Berbera nin aqoonteedii leh oo kartideedii leh run ahaantiina deeqay ummadda reer Berbera iyo shaqaalaha dhammaan dekeda Berbera jooga. waxaa la soo kordhiyey taag dhismaha cusub maxaa dhahdayay halkan iga dambeeya kala dambeyn navigation lays oo xagga badda aanu dhignay la dhigay iyo qaar fara badana soo socda intaaba waan hore u jirijirna ayaa imika soo kordhay. marka dowladdan oo hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha dekeda Berbera wax badan bay inta lagu soo kordhay. 50 sannadood oo Soomaaliland waxba aan qabsan bay maanta ay qabsatay dekeda Berbera uu garowdeenka xukuumadda ku haya Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha guud ee dekedaha Siciid oo aad u soo kordhiyey waxqabad fiican oo bulshada reer Berbera ay ku hirteen. waxaa ka mid ah dhismahan maanta ay taaganahay ee buildingkan quruxda badan leh ee aadka loo farshaxanka lagu faryareystay waxaa ka mid a taagga maraakiibta oon in badan aynu lahayn taag keliya oo goobay maanta laakiinse ah taag casriya oo ah modeelkiisu tuutoosan ee sanadkii lasoo dhaafay la sameeyey. waxaa ka mid ah in halka noobyadda loo yaqaano maraakiibta kusoo hirtay oo la casriyey oo lagu sameeyey dub habeen. waxaa ka mid a boyska waxaa la yidhaahdo in maraakiibta tankarada shidaalku kusoo xidhaan oo isna la dhigay intii uu Siciid maareeyay Siciid joogay. waxa weeye in maanta dekedu waxay maraysaa horumar cabashada ganacsatada oo aada u soo noqnoqo jirtay oo maanta la dhameeyey oo aan wax cabasha aanu jirin oo uu leeyahay mudnaantaasu maareeyay Siciid oo had iyo jeer xafiiskiisu u furan yahay cabashada dadweynaha iyo ganacsatada oo aad moodaa in lasla jaan qaaday maanta ganacsatada iyo xukuumadda iyo maamulka dekeda oo la dhameeyey oo taasu wax walba taanba saacad gudaheed uu ku dhameeyo Siciid. iyo waxaa ka mid ah tii had iyo jeer soo noqnoqo jirtay ee ahayd shaqaalaha dekeda ee muruqmaarka safadooranka oo uu maareeyay Siciid aada u dhameeyey oo maanta wax cabasha aanay taagnin oo shaqaalaha
أما مرغمان هان نقطة أما صفدونك على صد شان قاضي مدحونا تمرد سومال لان وكم هتسين يهي وانا نقوم هاد نقينا سجا إيو ماريا دكدا وصوم جا عابي سعيد ماري سعيدو سرنتا أنت وشوقي وماريا دكدا كاها واحد بدن كقبطي أو إسبدل فربدن أو وين ماشى أو كسو بحي هدي نقطة لنعيش قالها ديبول حتى وشقينا يي أو إسفهم وين وكسميي شقاله ديبول يو شق شقالي صومالي لها قرط مركب وجوه الرئيسة تيسبدل كمركب عشودي هاي الآدي أبا بريشو بطنائن أو وينين مظهرات شري شقشوش الناتشتي على شبه الناتشتي دوت كمركا مربو مركا خدت من سي شقالها يبي بيوال ويسلق بسنين وغدو دينا والسوغاي اسبدل كاد عاي مريها عشو كوبلي سود رقار عشو يا لقلي مكاسي شقدي رونا هانتي دوت كي او يرب سلالي ودي بيوال يا شقالي ويسفهمي يا مامو كيد كده اسبدل كوي من لفتي سوا قيبو كقاتي ونقطين مركاسي ان دوت كا لراكولمو دي بيوال يا دوت كا لوضا هذا السيو الحقوقها دوت كاس اكعبانيا مركاسي لسوغو كدي مركي دكا وهودي لا سوغي على شوين كيدن الدكيستي حق ما مكيغو ان وخا قبالاي ديبي ولا ان قال هذا لا ارنتا اي وخا قبتي ارمهاس مركاس هوس باي اد يا اد ان اي او دحين مركا وحنا ارنتا ان ارنتي ان ان كوود شقيني ماريها عصوب سعيد حسن عبد الله او ارنتا حل دارال اسك ساري halkaasii hadii aanu kaga nimaadno aragtida shaqalaha kala duwan ee dekedda berbera ka hawlgala bal aanu eegno qaybaha bulshada magaalada berbera siday u aragtaa maamulka dekedda berbera iyo waxyaabaha ay qabteen sanadadii u dambeeyay wallahi in waxaan arkaa inay si wanaagsan u shaqeynayaan shirkadda DB Wall ee shaqaalaha u shaqeeyay dekedda berbera inay si fiican isu fahmeen waxaan qaba hawsha inuu qayb liba ka qaatay maareeyada dekedda berbera سعيد حسن عبد الله رنتي أو أهلي قرن وكنت سن يعني إنه دلكن يدك يسوى حقبته يسوى قبه ويمي ودنك إنجليزكا دورين يدك يسوى حقبته وحنا عدو أمانة ماري سعيد إنه سوى نقصان وقبتهي دكدة بربراء أو وكوجول استيتاجي وينا إنه كانوا دكدة بربراء أو نسيب كيس هاي سيجي وحنا قبى سماري سعيد إنه يهاي ماريها رنتي وتراس بالنتي ومامل داد تيمكو سميه دكدة بربراء أو أفريل باتن ساعدات شقيسة وحوجوه ريم مراكبتي وهمين كل الصحراء تاسو يسوقه جولستي شقالها جارك أي فرع بدر هنتي يجون قيمة وين له يسوق أثر أسبال أنتي يسويها نندقيس بدن له نندرقات بدن له ننتشعل دت كيس يدل كيس من حقبته وحن هلكن عن كل شيء جينا معريها دكدة سعيد حسن عبد الله إنه وح بدن كقبتي دكدي سقاه آه. ما رأيي كوه بونا مش يدوي مكايقو ونعكسن هاي دكدو حلو ونعكسن يشقو ونعكسن يو وضع شقين مقالة دعاء انت هابو سمي ما رأيو وحكلو ما رأيو سمي اس لحقلك مقالة دعاء شقالها وضع شقين تدتك يدكدي يوم مرة بحلين افر لعتك ساعدات بشقين ايسا يدو وقتي قعدون طبع عن واحد لي بيشيرين كذين كي عن عندك وقفصناين وماري وحال كلنا مدحوينه واتكون مع صدق ماري كوه بونا مقالة بربرة أيام ما كانت تكدي واحد نقطتي ما الله جوسايرتو ما الله جوسايرتو هذا قلنا كنحه سدي قلنا كن فرحه كن يا سقال بقولي يا استديو اللي حدا كيف أما استرنتي تكدني إلا صدح صدنا ليل باوك عاي إلا توبني يقويس بس فبرجي لدسي قاعد شدين عمتات كيسو قاعدي الحمد لله والله هلاي أبا المرين تادي وحلا قياسي كرام ماهو حلا قام عاشي قايبتا الشانا وحي نور نساي سادة حياس داتن كي مريكنك ما انتا واحي واحي كم متاهي دكاداها قيس كده كدوه الرئيسا بل ايما كان اينو ايقنو اميد كمي دا قان عصد تدا اما وكيلة دا مراكيب تواوين ايكو سو عدد دكادا بربراء سعيد معاليش وانو حكوي ديني حليقان يو كهر سيدي اي دكادا بربراء مع عميلهان اي حرير كودو او اها ايو واليبا ابوغ بادن او دا شاي مركي شركت دا دي بيوال اي سيتو ساحو لوريكتي ماملوكا ادكت دا بربرا تي اسفهانواب فرابادن با مركو ريمي دي بيوال ايو اما اشي مراكيبتي
iyjinadaha ama ganacsatadii, taasoo ay ugu wacnayd wacyigelin fara badan oo waxbin la sameeyo. Marka hore intaan shaqada bilaabin baa ahayd wax badan in la sameeyo, la isfahansiiyo. Marka halkaa waxaa ka baxay roolkii dowladdu ku lahayd ayaa markii hore meesha ka baxay. Nasiib wanaag maareyahan cusub ee iminka la keenay Saciid, oo runtii la soo kulmay fursadii la odhan karo waa tii ugu qaalisaneed, magac iyo sharafna ku yeelanaya. Wuxuu la soo kulmay buuqaasoo markaa taagan waxyaaba badan buu ka qabtay isfahansiintii ganacsatada iyo DP World uu isfahansiiyo. Iminkana waxaad moodaa in laisla jaan qaaday waxyaaba runtii uu magac iyo sharafta kaga tegi doono waxaa ka mid ah iyo taagan cusub ee dekedda la keenay xilligii uu joogay iyo ballaarintan dekedda iminka la ballaarinayo yar sharafteeda isagu qeyb ku yeelan doono. Runtii aad baan uga shaqeynaa haddii dekedda tahay iyo haddii DP World tahay, wax dhibina ma jiraan. 11 bishii Oktoobar ee 2018 waxaa dekedda magaalada Berbera ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu dhagax dhigayay 400 oo mitir oo lagu kordhin doono dekedda weyn ee Berbera, taas oo ay maalgelin doonto shirkadda DP World. Maryaha guud ee dekedda Berbera ayaa kadib shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu sheegay in qalabkii lagu dhisi lahaa dekedda cusub uu iman doono. aragtiyaha kala duwan ee ay dadku dhiibanayeen ilaa hadda waxaanay xog ka haynin xilliga rasmiga ah ee la bilaabayo dekedda iyo xilliga uu imanayo qalabkaasi. Shirkaddii soo rartay qalabkaasi, Al-Yazeen Shipping Agency, ayaa waxa ay sheegtay inuu dhowaan iman doono qalabkii lagu bilaabayay dekedda Berbera. Waxaa jira markab iminka aanu rarayno dekedda Dubai laga soo rarayo, shirkad kaloo aanu xiriir leenahay ama sisar kambani aan sulannahay oo Safana Shipping la yidhaahdo ayaa soo rareysa. Anaguna xaggan waxaan nahay dejinta wakiilka waan nahay. Marka waxaa jira shirkadan cusub ee qaadatay iminka kontraga dekedda ballaarinteeda ama dhisidda ah, qayb ka mid a qalab ay leeyihiin ayaa saaran markabkan iman doona haddii Ilaahay ka dhigo axaddu soo baxaya 30 bisha ilaa 18 inoogu iman doona insha allah. Markabkan waxaa ahaa Khaalid bisha January 10-keeda meelaha laga yaabo inuu haddii Ilaahay ka dhigo. Tababarka shaqaaluhu waxa uu ahmiyad weyn u leeyahay hawl socodsiinta dekedda Berbera. Shaqaale aad u tiro badan ayaa la tababaray dekedda magaalada Berbera, kuwaasi oo qaatay tababare caalami ah iyo kuwo lagu tababaray shaqada ay waqtigan gacanta ku hayaan, sida ay noo sharaxayaan shaqaalahani oo ka howlgala dekedda Berbera. waxaanu ku shaqaynaa sistamkan aad arkaysaan idin muuqda, waxa weeyaan soo check system. Waa sistam aad iyo aad u fudud oo fududeynaya containerku in aad ogaato whereabout-ka uu dekedda ka yaallo, shaxdan dhabarkayga ku taala inaad arkaan in kilomeyna samrada ku taala, sida uu sawiran yahay oo kale ayay dekeddu u qaabaysan tahay, blog walba inta container taala nambarada yaalla, magaceeda waa cadaan. Qofku haddii jeer ganacsada wuxuu ku fiis garoobi jiray ama ku wareeri jiray inuu helo containerkiisa waqtigii hore, laakiin iminka si yaroo simba lagu helayaa. Qofka nambar balasinaya loona SYL buu containerkaagu yaallaa, tusaale ahaan oo kale toos buu SYL u tegayaa, nambarkii uu ka helayaa containerkiisii. Sistamkan waa sistam aad u fudud, ganacsataduna aad iyo aad bay soo dhaweysay, way ku qanacsan tahay. Waxay iminka dekedda soo dhex marteen oo arkayseen ganacsatada iyo kontaroodoodii guranaya oo maxaan ku lahay bahal garaysanaya. Taasi waxay fududeynaysaa, waxaa fududeeyay sistamkan oo qof kasta isha u saaray containerkiisii si uu helo. Waxay qaadan jirtay qutarka inuu qofku daydo 2 cisho maalin ama in ka badan, laakiin iminka within 15 minutes in ka yar baa laga yaabaa qofka kutarka inta la geynayo un ay ku xidhan tahay. Waa loo soo tababaray Sodiac system si ay dadka iyo bulshada shaqaalaha dekedda Berbera u tababaraan, oo bixiyaan tahirin dhammaystiran oo khuseeya qaybta terminalka ama container systemka, kaasoo aan ilaa hadda ku guuleysanay shaqaalihii inaan dhammaan tababarno, hayday noqdaan shaqaalahooda qalabka, gawaadhida, kaalmarada iyo ICT-yada. Taagu waa halbowlaha guud ee dekedaha. Dekedda magaalada Berbera waxay ku dhiirantay markii ugu horreysay inay soo iibsato taag casriya oo si sahlan u soo xiraya maraakiibta waaweyn. Maryaha guud ee dekedda magaalada Berbera oo fulinaya awaamiirta madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa keenay horaantii bishii 9-aad taagan casriga ah oo waqtigan ka howlgala dekedda Berbera. Hardboard Masterka guud ee dekedda Berbera Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil ayaa inoo sharaxaya taagan iyo ahmiyadda uu leeyahay. Waxaan dul taagannahay taagii cusbaa ee cigaal ee dalka yimi
taagaas oo loogu talagalay horumarinta dekedda berbera iyo dekedaha dhan. Runtii waayihii hore nin waqtiyadii jiray oo dhan taag nin walba uu ku haminayay, laakiin iminka waxaa suuro geliyey maareeyaha dekedda Saciid Xasan Cabdilaahi oo taa taagan iyo booyadihii badankooda jiray ee badda jirayba suuro geliyay inay yimaadaan berbera ama la keeno si habeen iyo maalinba dekedda loo soo xiro. iminka dekedda berbera laba taag bay leedahay, taagii hore iyo taagan cusub. Habeen iyo maalinba waa la soo xidhaa maraakiibta, baalotiyo iyo dad khibrad wanaagsan u lehna way joogaan. waxaa mahadeeda iskale maareeyaha iyo dowladda iminka joogta ee Muuse Biixi madaxda u yahay ayaa mahadeedale, maxaa yeelay wax haddii aan loo ordin iskama yimaadaan wax waliba. waxa ay ku yimaadaan hadba dadka haya maamulka sida ay u arkaan ee ay u suuro geliyaan. Maryaha guud ee dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdilaahi ayaan isagana ugu horreyn wax ka weydiinay, bal uni inoo sharaxo doorka xukuumadda Somaliland ee isagu agti garanaya ama wakiilka ugu yahay dekedda berbera ay ku leeyihiin maamul ahaan dekedda weyn ee berbera, maadaama aynu in badan maqlaynay labadiisana u dambeysay in shirkadda DP World ay la wareegtay dekedda berbera. Dekeduna waa qaybo badan tahay guud ahaan jamhuuriyadda Somaliland, anigaa wakiil uga ah ama qaranka jamhuuriyadda Somaliland-ba. DP World maamulka waxay ka tahay qayb ah dejinta iyo rogista, rarista iyo rogista qaybta marineska jira. Marka runtii mas-uuliyadda guud waxaa iska le maareeyaha dekedda jamhuuriyadda Somaliland, waa department hoos yimaada, wax kasta oo ay qabanayaanna way naga annaga ilaa ayna soo mariyaan ma sameeyaan. Waxaa kale aanu weydiinay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland door intee le'eg ayuu ka qaatay buuqii faraha badnaa ee ka taagnaa dekedda berbera markii shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland ee heshiiska kala saxeedeen. wallaahi doorka ugu culus ayaan ka qaatay runtii inaan isfahansiiyo wadahadalku bilaabmo. maadaama istiifa dooranku ama shaqaalaha rogista iyo dejinta maraakiibtu oo ah hawsha ugu muhiimsan ee lafdhabarta ah badda kasoo dejiya berigana keena, waxa weeye iyagana dhib badan baa haysatay, inshooran ma lahayn, dhaawacyo fara badan baa dhici jiray. waxa badnaa dhaawacooda aad iyo aad u badnaa maadaama aanay tababar khaasa iyo safetyga aanay u training garaysnayn. dabeedna waxaan ku qancinay inay ka mid noqdaan shaqaalaha DP World si inshoorankooda iyo caafimaadkooda iyo mushaharkoodaba u kordho. runtii way naga aqbaleen alxamdulilah, wada hadal fara badan oo guddiga istiifa dooranku ay aada uga shaqeeyeen iyo DP World aan ku dhexdhexaadinaynay mar kasta, waxa aan ku guuleysanay inay ka mid noqdaan shaqaalaha dekedda, shaqaalaha DP World ee operationka. maanta mushaharkoodii aad buu sareeyaa, safetygoodii aad buu sareeyaa. awal waxaa laga yaabaa shaqaalaha qaarkood inaanay kaba safety buud lahayn, dabeedna gaangariba ku dhacdo ay dhib badan soo, inaanay lahayn koofiyad, inaan loo training garin dadka qaar baa wiishashka fuulayay, dabeedna ka dhici jiray dhibtu aad bay u fara badnay. iminka dhaawacyadii soo gaari jireen aad bay u yar yihiin maadaama tababar iyo training fara badan iyo wacyigelin badan ba loo sameeyey. runtii meesha waxaa ka dhacay isfahan waag aada u ballaadhan. isfahan waagii ayaanu meesha ka saarnay. xuquuqdii ay lahaayeen shaqaaluhuna waa waajibaad qaran oo na saaran inaan mar walba ka fuul yeelno shaqaalaha. xaqa iyo xuquuqa ay leeyihiin shaqaalaha dekedda berbera waa waajib qaran ahaan na saaran, gaar ahaan aniga runtii saaran. waanan ku guuleystay wada shaqeyn ballaadhan oo sharaf iyo karaami ku jirtana way keeneen shaqaalaha weynaha dekedda berbera. inkastoo dadka qaar ay lahaayeen problemka shaqaalaha wada, laakiin waxaan maanta halkan ka cadeynayaa shaqaaluhu mar walba inay diyaar u ahaayeen inay shaqadooda wanaajiyaan hagaajistaana. alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka iyo mar horena
anigu gaar ahaan aad iyo aad baan u saarayaa culayska xaqa iyo xuquuqda ay leedahay shaqaaluhu inay helaan. Sidoo kalena maareeyaha dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdilaahi waxaanu weydiinay muddadii koobnaad ee uu shaqadan hayay dekedda Berbera waxyaabihi uu qabsoomay. Waajibaadka maareeyaha saaran inuu isbeddel keeno oo uu wax soo kordhiya horta waa muhiim. Anigana gaar ahaan waxay iga go'an tahay inaanay iga noqonin inaan shaqo meesha ka helo, laakiin qarankan aan wax ku soo kordhiyo maadaama dekedda Berbera tahay lafdhabarteenii ama dhuunta Somaliland wax u soo maraan. Waxa lagama maarmaana taagu wuxuu ka mid yahay mashiinada lacagta qaranka u sameeya, waa albaabka u horreeya laga soo galo jamhuuriyadda Somaliland dekedda Berbera. Haddii taag la waayo shaqo ma soconayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin 24 sannadood buu taagaasi shaqaynayay hore ee la yidhaha saaxil. Waxa aan markaa arkay inaan sidan lagu sii jiri karin in baahida weyn ee loo qabo qaranka haddii taagaasi uu istaago ay jamhuuriyadda Somaliland aanay hore u soconayn. Culays badan iyo dadaal badan baan sameeyey runtii. Taaga alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ku guulaystay. Lacagaha laga qaado lacagta taaga lagu soo iibiyo waxa iska le qaranka jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan mahad naq dheer uga jeedinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixa Cabdi oo runtii higsiga iyo horumarka aan ku tallaabsanayno arrin kastoonu la tagnana nagala qayb qaata. Taagaasi waxa ka mid yahay asadka jamhuuriyadda Somaliland leedahay asadada ugu qaalisan 5 milyan ee dheeraad ayuu istaagaa. Asadkii ay lacagta Somaliland lahaydna waa lagu soo iibiyey, maaha waxay dib uga bixisay iyo waxay cid kale bixisay jamhuuriyadda Somaliland ba asadkaa. Si kastaba ha usoo gasho oo dekedda ha kusoo gasho, laakiin waxaan maanta caddaynayaa asadka inay jamhuuriyadda Somaliland iska leedahay. Waxaa kaloo noo soo socda oo taaga noo dheer pilot boat iyadana bisha 3-aad 2019 noo imanaya insha allah, sawirkiisana aad halkan ku arki doontaan oo imanaya bisha 3-aad. Pilot boatku waxa weeye waa doonta ay raacaan bayloodada maraakiibta soo xidhaya. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa first impression is the last impression, yacnii aragtida kuugu horeysa unbay dadku kugu qiimeeya. Iminka bayloodadeedu waxay raacaan huuli ama laash ay kaga hortagaan, marka ay raacayaanna waa ambasadorkii jamhuuriyadda Soomaaliya, waa halka qura ee laga soo risid garaynayo, hugaaguna uu kula shirtagaa. Damiirkayga wuxuu isiin waa inaan sii eegto inay bayloodadu sii raacaan laash. Waxa aan iminka isaga oo proya oo cusub bisha 3-aad noo imanaya pilot boat maca isgaarsiintiisa wata, hadda waxaa gacanta lagu hayaa in lagu buufiyo calanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Insha allahu waxaanu rajaynayaa sanadkan cusub dhexdiisa in taag in pilot boat ay bayloodada dekeddu raacaan oo aada iyo aad systemkiisa ugu dhan yahay inay kusoo xiraan insha allahu maraakiibta. Waxaan jecelahay runtii qofka marka meel la keenado inuu isbeddel sameeya waa waajib, waana waxyaabaha laga rabo, waana sunnaha dowladnimo in dadka la isku bedbedelo in qofka meel kasta qaado. Laakiin runtii waxaa ka turjumaya waxa la yidhi waxaa isu haysta maayo waxa dadku ku haystaan. Anagu isma haysana aan wax qabanay, waa waajibkaygii baan gudanaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha allah inaan halkaa kasii qaado. Dabcana Maariye Saciid waxaa kaloo weydiinay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee Ethiopia ee dekedda Berbera xilligan halka uu marayo. Rusheena waad ogtahay in heshiis 3 geesood iminka la wadagalay Ethiopia iyo DP World iyo Somaliland, kaasna waa gebagabo oo waxay ku xidhan tahay dekeddan cusub ee 400 mitr ee container terminalka. Waxaanan qabaa marka aynu serviskeena hagaajisano in macaamiishu iska imanayso weelkii loogu shaqayn lahaa ummadda waa inu la nimaadna. Marka hore, mar labaadka waxaa imanaya in macaamilkii uu yimaado marka diyaariso wax kasta laga heli karo. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, hadda waxaan rajaynayaa inaan kusoo kordhino oil banka in maraakiibta maraysa baabka markab siiya shidaalka isaguna
oo halkaa maraakiibta kusoo hirato. Waxaan rajaynayaa insha allahu sanadkan soo socda gudihiisa inaan samayno dry dock meel maraakiibta lagu sameeyo oo iminka proposalkiisi aan ku jirno dhammaystirkiisina uu gabagaba yahay. Waa qorshayaasha noo qorshaysan 2019 inaan dry dock samayno oo maraakiibta lagu hagaajiyo, shaqo abuur fara badanna laga helo. Haddaba goorma ayuu imanayaa qalabka lagu dhisayo dekedda cusub? Arrinkaasi meel aada iyo aada u wanaagsan ayuu marayaa. Had iyo jeer marka hawlu jirto waxaa imanayaa dib u dhacyada iska jawalka. Kani waa mashruucii ugu weynaa inoogu horreeyey, insha allah mana noqonay kii inoogu dambeeyey. Waxa haddaan warbixin gaara ka bixiyo waa run aniga lafteedu, aniga wasiirka maaliyaddu safar baan ku bixinay dalka Imaaraadka si aanu arrimaha noocan usoo afjarno. Culayska u weynna anuu runtiina saaran yahay maadaama aan mas-uul uga nahay uu soo raran yahay lana soo raray. Caddeynteedana waxaan weliba jecelahay in ganacsatada Somalilan shirkadda soo rartay waxa la yidhahda Yasin Shipping aada wax ka weydiin doontaan iyada laftooda. Agabka uu imanayaa shaqaalihii hay-adda wax dhisayay waxaa ka jooga ilaa 8 qof baa ka jooga iminka sameynaya sarfaygii site-kii ay degi lahaayeen shirkaddu guryahooda looga sameyn lahaa plastiga. Shaqadu way bilaabatay. Waxaanu rajaynaynaa shaqadu dekedda laga qabanayo laba nooc bay noqonaysaa. Dekeddan cusub la dhisay 3 nooc, laba horeeya mid waxa weeye marine service oo badda laga shaqeynaya lagu taagaya beebabkii waaweynaa ee kiiga qabanayay, qaybna waa qaybta berriga. January dhexdeeda ayaa marine service-kii uu bilaabmayaa, shaqaalihiina waa lasoo expertkana way imanayaan oo waa on the way. January 15-keeda insha allahu waa heshiiskii u dambeeyaan soo kala dhex galay insha allah. Ugu dambeyntii maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdilaahi waxaanu weydiinay bal inuu si kooban u soo ururiyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay muddada sanadka ah u qabtay dekedda Berbera. Waxaa ka koowaad taagaa cusub ee 3,000 ee horse power ah ee jiidi karaya maraakiibta ugu waaweyn. Waxaa ku xigaa dhismahan weyn ee dekeddu ay leedahay ee maanta aynu dhex joogno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqaalahaygi maanta goobo wanaagsan oo ay ku shaqeeyaan bay leeyihiin. Waana imijka maadaama dekedda Berbera ay tahay gateway-ga laga soo gelayo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, inuu hugaagu qurux badnaada waa laga maarmaan. Waa hooyadii lacagta inoo sameynaysay, waa hooyadii Soomaaliland. Hooyadii Soomaalilandna inay qurux badnaataa waa muhiim, ay qalabka shaqaalahana la tababaraa. Waxaa kaloon markii hore jeclaa inaan ku daro, waxaan rajaynaynaa iminka 5 xubnood oo mobilooda ka mid a ama qaybta technicalka inaanu scholarshipya u dirno. Waxa keliya aniga igu muhiimsan waxa weeye in dadka aqoontooda la dhiso, markaad aqoontooda dhisto ayay wax qaban karaan. Waxa ilmaha u roon baa umushana u roon inaynu Soomaalilan wada ilaashano, waayo maamuladu way isbedelaan laakiin Soomaalilan tegmayso. Waxaana muhiima inaan caruurteenna u maaldayno sida wadamada geeska. Iminka halkan DBL waxaa gashay heshiis 30 sannadooda, ilaah baa garan cidda nool ama noolaan doonta. Laakiin waxa ay u galaysaa in ubadkeeda iyo kuwa dhalan doona ay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Waxaan jecelahay inaynu iska dayno kelikelida qoys qoyska oo aan u fakarno Soomaalilan oo dhan war aayaheena iyo higsiga aynu higsanayno ay ku ekaanaya. Haddaynaan ka fakarin meesha loo socda iyo 10 sano soo socda xag sidaan u ekaanayno meel gaadi mayno. Waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo iyo inaan gacmaha isqabno. Waxaanu joognaa saaxii qandaraaskii lagu dhisaayey shirkadda DBWay ballaarinteedii, shalayna waxaa la soo dhigay dhagaxdhigii magaalada Berbera. Waa maalin taariikha oo ka tirsan maalmaha ku qoran baal dahaba ee horumarka Soomaaliland, geeska Afrika iyo isku xidhka khariijka iyo geeska Afrika. Ololayaal dekedda la ballaarinayo horumarka dhaqaale ee geeska Afrika ka jira adduunka oo maanta dhaqaalaha ku tartamaya, ciidanka aynu u haysano iyo caqliga arrintaha wax ka qabtay ee muujiyey kartidooda ee Ilaahay Soomaaliland ku manaystay, ganacsada ka uwa
waxaan soo dhaweynaa ganacsada la shaqayntooda xaaladaha ganacsi u gogol xaarkiisa dowladdu waxay qabataa waa facilitation waa fududaydo dhaqaalaha dalka waxa dhisaya waa ganacsatada berbere maanta hawsha laga qabtay ee db weyd aan iska kaashanay iyo dowladda carbeed ee midowday imaaraadka waxay noqonaysaa halka aynu ka duulweyno berbere waa aynu ka bilaabayno inaynu u noqono albaabka laga gelaya afrikada aan dekadaha lahayn ee faraha badan boqolaal malyan oo afrika inaynu u shaqaynaabaynu doonayna shirkadda berbera port waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo wadaagay oo isu tegay waa shirkad ganacsi shirkadda ganacsi waxay isugu yimid maalgashiga oo united arab emirates oo db world ah oo anta wax maal gelinaysa iyo dalkii lahaa berbera port ee ilaahay ku abuuray oo dalka iyo fasilitkiina iyo ethiopia oo ah customarkii ama ganacsadihii loo adeegayay ee badda u baahnaa saddexdaa dal baa isugu tegay waxaanay sameeyey shirkad ganacsi oo ay wada leeyihiin si ay u wada shaqaystaan oo ay si nabad ah dhammaantoodba horumar u sameeyaan dalalkooda waana ilaahay mahadiyo waan uga mahadnaqaynaa dowladda imaaraadka carabta